su-aasha faysiya faaisa waxay ahayd waalidkii oo ku lahaa hooyo aabba kulahayd saddex kun oo mehera muxuu noqonayaa meherkaasi sida maanta loo bixinaya maadaama soddon sano ka hor u ahaa saddexdaa kun berigaa waxay goynayeen raashinka iyo xoolaha nool ayaa iminkana lagu bixinayaa o waa lais weydiin doonaa maxay saddexdaakun berigaa goynaya intaasoo aiya ama intaasoo raashina ntagubaxataa dolarka laftiisa ayaa qiimo dhacay oo boqolkii dolare berigaas qiimaha lahaayenmaanta maleh mra hady jeer waxyaabaha sugan ee badeecadda ah wixii ay ka goynayeen ayaalagu binasd ku wximaamaaa mal daynta iyo habka loo kala guranaya markuu ilaahay kaga waramay fi aakhiri suurati bqara waxa uhi wain tubtum falakum ru-uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun qaciidadaasaa u taala qofka dayntalena ayaan la dulmiin isaguna dadkayuu dulmiin qofka dayntu ka maqantay dulsaar yuu saarin ooyo dadkayu dulmiin isagana ayaan la dulmin oo wixiisii oo baaba'a yaan la odhanin hadda qaado lacag guri dhista baryahaa ayaa laga yaabaa qada inaanay noqon imaka halkaasaa laga tixraacayaa su-aasheeda kale waxay ahayd haddii ruuxa dumarka ahy ninka ay ku leedahay mehero laba garan waa labadii waalid intay dhinteen ayaa laba garan laayay meherku wuxuu yahay maxaa la yeelayaa haddii la hubo meherkaasi inuu jiroy oo aanay qaadanin waalidku kana saamixin wax fiican meherul mithli la bixiyo oo dadka iyaga la asaaga ama la ayniya ama lamidka ah waxa ay isku mehersadaan ama meheru noqda in leegunba la bixin doonaa waa haddii lahubo meherkaasi inuu jiray weeye ee qadarkiisii un la garan laayy haddaan la garanaynen inay saamaxday iyo inay qaadatayna waxbanba waajibayaan labadaasaa loo kala qaadayo